ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa jeneralka dabagalka wararka waa lixda bisha 12aad sanadka 2020 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamida madaxweyne farmaajo oo muqdisho ugu yiray madaxweynaha hirshabeelle kadib markuu ku guuldareystay inuu xaliyo qalalaasaha ka taagan hiiraan madaxweynaha soomaaliya oo ka qayb galay shir ku saabsan aaga ganacsiga xorta ah ee afrika midowga musharaxiinta oo magacaabay guddiga badbaadinta doorashooyinka guddiga doorashooyinkii xalinta khilaafaadka oo doortay guddoomiyaal Donald Trump oo si rasmi u amray soo saarista ciidanka Mareykanka ee jooga Soomaaliya iyo Soomaaliland oo war la yaab leh ka soo saartay bixitaanka ciidamada Mareykanka intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jeneralka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka la aksar qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada shir gare oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe channelkan haatana warkii oo fitan saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle looga yeeray magaalada Muqdisho kadib markuu ku guuldareystay qorshihiisa ahaa inuu tago magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cali Guudlaawe ayaa madaxweynaha Soomaaliya u sheegay inuusan waxba ka gelin qalalaasaha ka jira Hirshabeelle isla markaana loo baahan yahay inay farageliso xukuumadda maadaama ay shacabka gobolka qaarkiis u arkaan Cali Guudlaawe qof ka boobay xuquuq ay leeyihiin wararkan helnay sheegaya in looga yaray Muqdisho isla markaana uu ka qayb gali doono shir dhacaya 9ka bishan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay isku hooshay sidii ay u dajin lahayd qalalaasaha ka jira Baladweyne maadaama uu xalin waayay madaxweynaha maamulkaasi waxa loo diray magaalada wasiirka arrimaha gudaha jeneraal Muqtar oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan magaalada Baladweyne ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa ka taagnaa isku dhacyo ciidan iyo banaanbaxyo rabshado wata kuwaasoo qalqal weyn geliyay gobolka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya waxaa magaalada ka dilaacay maleeshiyo hoggaaminayo jeneraal lagu magacaabo Xuud oo sheegay inuu gobolka ka horeynayo dowladda Soomaaliya sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka oo ka mid yahay xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre ayaa taageero u muujiyay kacdoonka ay sameeyeen dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan wararkan helnay sheegaya in dawladda ay ciidan u adeegsan doonto in wax ay kaga qabato maleeshiyada jeneraal Xuud hadii uu diido in hubka uu dhigo waxana arintaasi ka digay Goodax Barre oo ugu baaqay ciidanka qaranka in aysan ku lug yeelan xiisadaasi dhinaca kale madaxweyne farmaajo ayaa ka qayb galay shir ku saabsan aaga ganacsiga xorta ah ee Afrika madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo ka qayb galay meertada 13aad ee aan caadiga ahayn ee shirka midowga afrika ayaa soo bandhigay fursadaha dalkeena ee hoggaaminta ganacsiga iyo wax soo saarka afrika madaxweynaha oo shirkan kaga qayb galay qadka internetka ayaa tilmaamay in tallaabo wanaagsan loo qaaday xaqiijinta higsiga afrika ee midaynta ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaale taasoo xoojinaysa nabadgelyada xasiloonida iyo mustaqbalka afrika madaxweynaha ayaa bogaadiyay dadaalada madaxda qaaradda Afrika ay ku bixinayaan kamera dhalinta qorshaha aaga ganacsiga xorta ah ee Afrika waxaana uu muujiyay muhiimadda ay leedahay in loo midoobo horumarinta dhaqaalaha Afrika iyo hirgelinta qorshaha ganacsiga xorta ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa si gaar ah ugu mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda Niger Mamadu Isofo oo hoggaaminaya ololaha hirgelinta aaga ganacsiga xorta ee Afrika oo Soomaaliya ay door muhiim ah ka qaadanayso Somalia is a signatory state to the African Continental Free Trade Area will be seeking to capitalize on its people's proven entrepreneurial skills alongside our extremely strategic location. Somalia oo ka mid ah dalalka qalinka ku duugay hirgelinta aaga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika waxaa ka go'an inay ka faa'iideysato halabuurka ganacsi ee ay ku tilmaamay yihiin dadkeena Soomaaliyeed oo ay weheliso booska istaraatiijiga ah ee uu dhaco dalkaygu waxaan ku kalsoonahay maadaama aan leenahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika iyo qurba joogteena saameynta caalami ku tilmaaman in Soomaaliya ay udub dhexaad u noqon doonto ganacsiga Afrika isdhexgalka dhaqaale iyo kobaca wax soo saarka qaaradda dawladda Soomaaliya waxay mudnaanta siinaysaa dib u eegidda iyo hagaajinta dhaqankeena iyo xeerarkeena ganacsi si aan ula jaanqaadno qorshaha ganacsiga xorta ah ee Afrika oo si xawaare leh ku socda waxaa muhiim ah in dhammaanteen wadamada xubnaha ka ah qaaradda la siiyo waqti iyo taageero ku aadan la falgalka qorshaha heer qaaradeed iyadoo xoogga la saarayo
dhammaystirka arrimaha taagan ee diyaarinta sharciyada iyo siyaasadda la xiriirta tartanka furan, dhowrista hal-abuurka iyo ganacsiga dhanka internetka, iyadoo la sameynayo hannaan bangi oo ka dhexeeya dalalka midowga Afrika, kuwaasi oo wax badan ka tari doona fududeynta isdhexgalka dhaqaale, maalgashi iyo ganacsi. The realization of successful implementation of free trade in Africa needs many different partnerships. Accordingly, is a vital for the international and African financial institutions, including the World Bank, African Development Bank, xaqiijinta iyo hirgelinta ganacsiga xorka ah ee Afrika waxa uu u baahan yahay iskaashi xoogan, iyadoo ay muhiim tahay in hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah iyo kuwa Afrika sida Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika inay xoogga saaraan isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha, iyagoo ku garab istaagaya dalalka xubnaha ka ah qorshahan, farsamada iyo xirfadaha muhiimka u ah fahamka faa'iidooyinka waaweyn ee uu leeyahay ganacsiga xorta ah ee Afrika. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ayaa doortay guddoomiyaal. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen guddiga uu khilaafka ka taagan yahay ee doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka ayaa doortay guddoomiyaal ku xigeenno. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay guddoomiye u doorteen Maxamed Xasan oo helay 17 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Liban Abukar uu helay 3 cod. Doorashadan ayaa waxaa codeysay 20 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale, guddiga doorashooyinka ayaa Mawlid Mataan u doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo xilkaas uu kula tartamayay musharax Yuusuf Maxamed Qayre. musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa si weyn uga soo horjeeda guddigan oo ku xareysan hotel ku yaalla garoonka diyaaradaha dhinacadii magaalada Muqdisho, iyagoona lagu sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. iyadoo guddigaasi howlahoodu ay wataan, dhinaca kalena midowga musharaxiintu waxay magacaabeen guddiga badbaadinta doorashooyinka. Golaha midowga musharaxiinta ayaa magacaabay guddi ka kooban 28 xubnood oo loogu magacdaray guddiga badbaadinta doorashooyinka dalka. guddigan ayaa waxaa lagu magacaabay shir ay musharaxiinta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Afhayeenka midowga musharaxiinta Reedwaan Xirsi ayaa sheegay in guddiga ay magacaabeen ay ka shaqeynayaan sidii doorasho xor iyo xalaal ah oo qof walba ku qanacsan yahay dalka ay kaga dhici lahayd. labada tallaabo ay kala qaadeen mucaaradka iyo dowladda ayaa u muuqda kuwa la isugu jawaabayo xilli ay sii fogaanayso xaaladda dalka iyo khilaafka jira, kadib markii dowladdu ay diiday inay guddiga doorasho ka saarto xubnaha ka tirsan dowladda iyo askarta, ay sheegeen mucaaradka. musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shir ay shalay ku yeesheen Muqdisho, waxay walaac kaga muujiyeen waxyaabo badan oo dalka ka jira ay ugu horreeyaan qalqalka siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedyada, gaar ahaan Hirshabelle oo xaalad xumi ay ka taagan tahay, sidoo kalena Jubbaland arrimo badan ay ka jiraan. waxyaabaha ay soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, iyadoo ay aad u soo dhowaanayso waqtiga loo jaangooyay joogitaanka ciidamada Afrika ee AMISOM, iyo waxyaabo kale oo dowladdu ay ku eedeeyeen inay qayb ka tahay. dhinaca kalena, Trump ayaa si rasmi u amray soo saarista ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya. madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amray waaxda gaashaandhigga taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM loo soo gaabiyo in inta badan ciidamada iyo hantida Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya horaanta 2021. ilaa iyo hadda maacadda tirada ciidamada Mareykanka ee laga soo saaray Soomaaliya ha yeeshee waaxda gaashaandhigga ayaa u muuqata inay soo jeedinayso in dhammaan ciidamada Mareykanka dib loogu meeleyn doono meelo kale oo Afrika ka mid ah iyo saldhigyo kale oo gobolka ah. Pentagon ayaa sheegay in weli ay awood u yeelan doonaan inay fuliyaan howlgallo argagixiso kuwaasoo bartilmaameed ah, isla markaana laga fulin doono Soomaaliya, ayna ururinayaan digniino hordhac iyo tilmaamaha halista ah ee ku imaan kara dalka Mareykanka. Mareykanka waxaa ka jooga Soomaaliya 700 oo askari, kuwaasoo badankood ah ciidamo gaara oo gacan ka geysta tababarka ciidamada Soomaaliya. dhammaan ciidamadan ama badankood ayaa waxaa la diray inta uu xukunka hayay madaxweyne Trump. xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi war saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay qorsha uu Mareykanka kala baxayo ciidamadiisa gudaha Soomaaliya ka hor intuusan xeelka wareejin Donald Trump. qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka Mareykanka ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya. Soomaaliland ayaa arrin wanaagsan ku tilmaamtay in xilligan Mareykanka ciidamadiisa ka saaro gudaha Soomaaliya loona baahan yahay in dal kasta uu isku filnaado. xukuumadda Muuse Biixi waxay ku faantay in Soomaaliland ay isku filan tahay marka loo eego qabashada doorashadeeda iyo ammaanka.
gudaha nasaaxibayaal wanaagaynta warka janaalka dabagalka wararka hadii aad ku cusubtahay janaalkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka laga sar qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada shirkareey oo la wadaag saaxiibada ku maatsanid inaad daawato warkan midka xiga intan ku kulmi doono nabadgelyo.